horta saxaafad badan baa arrintaa aad i weydiinayso maalmihii lasoo dhaafay qoraysay. Inta aanan kaba jawaabin, waxa ay tahay isweydiintu ma runba mise waa been? Waxaan qabaa inay tahay been. Xafiiskii Ethoopia ay kulahayd Somaliland ama qunsuliyadii guud ee Somaliland ay kulahayd Ethoopia, waa sideedii shaqadeedii sideedii bay u socotaa. Imika oon kula hadlayo waxaanu shir kula jirnay muxuu ahaay madaxdii qunsuliyadda guud ee dalka Ethoopia oo qaybaheedii kala duwanayd, safiirkii ama wakiilkii u qaabilsanaa Ethoopia Somaliland dib baa loo celiyey. Haa, muxuu ahaay waxaa ka mid tahay normal procedure-ka diplomatiska markuu shaqadiisa dhamaysto in recall loo sameeyo. Waxaan rajaynaynaa si dhaqso ah in loo soo bedeli doono insha allah safiirkii cusbaa ee Ethiopia u qaabilsanaan lahaa Somaliland. Marka wax iska bedelay shaqadii iyo xafiiskii Ethiopia ay kulahayd Somaliland ma jirto, waa barobaganda iyo been ay fidinayaan cadowga Somaliland. Meel alyaala meel ay muxuu ahaa ay gaadhaysaana ma jirto, waa barobaganda raqiisa unbaan ku soo ururinayaa. Xiriirkii Ethiopia iyo Somaliland waa sidiis.